daawadayaal kusoo dhawaada calansida media, fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar, gombeelka furo, daawo wararkii ugu dambeeyey. Dagaal culus oo u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo shacab xoolo dhaqata isla markaasina macawis leeyahay ayaa juf iska dhigay kadib markii ururka Al-Shabaab ay dabceen inay xoolahooda ka qaataan masaakiinta xoolo dhaqatada ah, isla markaasina ay kala kulmeen difaac adag. Dadka halkaasi degan ee xoolo dhaqatada ah ayaa gebi ahaanba xasuuqa shabaabkii doonaya inay xoolahooda si bilaasha ku qaataan, isla markaasina u bixiyaan magac ah sakawaad. Hase ahaatee, arrintaasi oo gaashaanka loo darooray shacabkii oo iska difaacay, dagaal u dhexeeya dagaalyahanna ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo dad xoolo dhaqata ah ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo, isla markaasina shabaabkii halkaasi lagu jabiyey. Arrintan ayaa ka dambeysa kadib markii Al-Shabaab ay doonayeen in dadka xoolo dhaqatada ahi ay xoog uga qaataan xoolahooda, balse dadkaasi ay diideen isla markaasina ay dhaheen waa inoo dagaal. Gudoomiyaha deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Cali Cabdi Qoorleexa, ayaa sheegay in dadka xoolo dhaqatada ay la dagaalameen Al-Shabaab, isla markaana waxa uu ku baaqay in taageero dheeraad ah la siiyo dadka shacabka ah ee dagaalka kula jiro dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab, isla markaasina dhiiggooda iyo xoolahooda xalaalaystay. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in hadda xaaladda ay degan tahay, isla markaana labadii dhinac ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, isla markaasina shabaabkii la jibay oo iminka doonaya inuu dib u soo rogaal celiyo. Horey ayaa waxaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe ka dhacay dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo dad is aruursaday oo la magac baxay macawisleyda, kuwaas oo sheegay inay shabaab dhibaato kala kulmeen, isla markaasina gebi ahaanba iska xasuuqeen iskana fogeeyeen halkaasi oo ay ka dhigeen meel nabdoon. Al-Shabaab ayaa xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ka qaado lacago ay ku sheegeen inay yihiin sako, balse ay dadka shacabka ahi ku sheegeen in la xalaalaysanayo xoolahooda, isla markaasina tani ay ahayn sakaad. Halkaa naga daawanaysaan waa calansida media, fadlan nala joog oo daawo qodobada xiga. Gudoomiyihii hore ee xilka laga qaaday Jawaari oo iminka soo rogool celiyay, isla markaasina wacdaro ka dhigay kalfadhiga doorashooyinka looga doodayo ee baarlamaanka. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa fadhigii baarlamaanka ee qabsoomay Sabtidii taariikhda ahayd 7 December waxa uu si qaanuuni ah u sharaxay una lafaguray cutubka 1-2 ee sharciga doorashooyinka horyaala baarlamaanka, wuxuuna doodiisa si xitaanka ku qotomay qodobka 42-47 ee dastuurka federaalka Soomaaliya. Jawaari oo jid u bixiyey doodii doorashada qof iyo cod ah, isla markaasina dhabar jibiyey farmaajo maadaama farmaajo kursigiisa uu aqoonsaday iminkana, markii uu maqlay sharciga doorashooyinka ayaa laga doodayaa, waa uu soo xaadiray Master Jawaari, isla markaasina waxa uu doonayaa inuu ka arsado uu marnaba uu soo laabanin madaxweyne farmaajo. Xildhibaan Jawaari oo cuskanaya dastuurka federaalka Soomaaliya qodobka 22-aad wuxuu sheegay in dastuurka si cad oo u damaanad qaadaya xaqa muwaadinka uu leeyahay abuuritaanka xubinka noqoshada iyo xilka qaadashada xisbi siyaasadeed, halka qodobka 46-aad ee dastuurka farqadiisa 1-aad u sugayo in talada dalka ay gacanta ugu jirto muwaadiniinta Soomaaliyeed, awoodda xukunka la isugu talinayo waxay ka bilaabmataa kuna dhammaataa shacabka. Sidoo kale, isla qodobka 46-aad ee farqadiisa 2-aad wuxuu xaqiijinayaa xaqa muwaadinka uu leeyahay inuu tartan u geli karo kuraasta la isku doorto iyadoo aan lagu sameynin wax caqabad ah oo ka hor istaagi karo inuu tartamo nidaamka matalada waa inuu ahaadaa mid furan oo fursad u siinaya qof kasta inuu ka qayb galo howlaha dowladda, ayaa la yiri. Dhanka kale, Professor Jawaari waxa uu xusay in dastuurka federaalka qodobka 64-aad ay ku caddahay cidda soo dooranaysa wakiilada shacabka in shacabka si toos ah, qarsoodi ah oo cod ah, madax bannaan ay ku dooranayo wakiilada ku matalaya golaha shacabka. Sidoo kale, qodobka 72-aad wuxuu dhigayaa in shacab kasta, dowlad goboleed, deegaan, si toos ah, qarsoodi ah oo codeyn madax bannaan ah ay ku dooranayo wakiilada ku matalaya aqalka sare.
dhammaan qodobadani waxay sharci ka dhigayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho ay si toos ah ugu dooranayaan shacabka Soomaaliyeed wakiilada ku matalaya labada aqal, isla markaana muwaadinka doonaya inuu tartamo kuraasta la isku doorto aan lagu faquuqin heybtiisa. Heebtiisba wuxuu yidhi heebtiisa marba haddii uu bixiyo shuruucda xaqa ku mid noqoshada tartamayaasha. Professor Jawaari Xildhibaan Jawaari ayaa xusay in xulitaanka 2012-kii lagu qabtay caasimadda Muqdisho tii lagu soo xulaynay xildhibaanada labada aqal ee sanadii 2016-kii la geeyey caasimadda maamul goboleedyada wuxuu talo ku soo jeediyey xildhibaan Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari, maadaama maamul goboleedyo kasta garanaya kuraasta laga soo xushay 2016-kii in kuraastaasi ku tartamaan xisbiyada. Dhanka kale, xildhibaan Fawsiye Xaaji Aadan ayaa rumaysan in nidaamka doorasho ee xukuumadda soo gudbisay yahay kan ku habboon dalkeena. Waxay tiri nidaamka isku dheelitirka iyo liiska xiran waa nidaamka loogu talagalay dowladaha burburay oo dhibaato gaartay sida Afghanistan, Ciraaq iyo Liibiya. Marwo Fawsiye oo ah xildhibaanad ahna wasiiraddii arrimaha dibadda waxay ku dooday in khubaro caalami ah daraasaad ay u soo bandhigeen xisbiyada diiwaan gashan, ururada bulshada rayidka ah, madaxda maamul goboleedyada iyo baarlamaanka federaalka ku qanceen nidaamka metelaada isku dheelitirka iyo liiska xiran kadib markii la kala doorsiiyey 12 hab oo loo qabo doorashooyinka caalamiga ah. Marwo Fawsiye waxaa carabka ay ku adkaysatay kadib markii ay wada ogol ah loo qaatay in beesha caalamka maalgeliso guddi doorashooyinka qaranka si ay hawshooda u gutaan. Waxay intaasi ku dartay in muddo 4 sano ah guddiga doorashooyinka qaranka la dhisayay si ay u qabtaan doorasho ku dhisan nidaamka isku dheelitirka iyo liiska xiran. Xildhibaan Fawsiye waxay rumaysan tahay nidaam hor leh oo la qaata keeni karta dib u dhac hor leh si fursad ay isku diyaariyaan guddiga doorashooyinka qaran ay u helaan, ayay tiri Marwa Fawsiyo. Xildhibaan Fawsiye Xaaji Aadan ayaa xustay hadal uu horey u yiri madaxweynihii hore ee Zimbabwe Mudane Samora Machel qaran haddii la rabo inuu horey u socdo qabyaaladda ayaa la dilaa. Waxaa ku dooday in qabyaalad ku qaybsiga la dhaafo maadaama la garanayo tirada xildhibaanada laga soo doortay maamul goboleed kasta, ayaa la yiri. Sida dhabta tahay, waa xal wanaagsan in doorasho soo socoto ay xisbiyada ku tartamaan kuraasta qoondada ay u helaan maamul goboleedyada doorashadii xulashada 2016-kii ilaa inta tirakoob guud laga sameynayo dadka oo dhan. Sidaasi waxaa rumaysan cigaal yare oo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya, balse waxaa moodaa markii aad dhegaysatid dooda baarlamaanka in xildhibaanada ku kala qaybsan yihiin nooca doorashooyinka iyagoo isku haya laba fikradood oo kala ah B, in la qaato nidaamkii metelaada isku dheelitirka iyo liiska xiran axsaabta oo ah intii fikrad wadaagta xisbi ah samaysata iyo T, kan qofka la dooranayo sida Somaliland kaas oo xoojinaya qabyaaladda waana midda iswaafajinaysa hanaankii 4.5 iyo nidaamka xisbiyada. Arintan xiisaha gaarka ah leh wuxuu ahaa in Professor Jawaari uu soo hadal qaaday muddo xileedkii baarlamaanka federaalka sida uu qabo qodobka 6-daad farqadiisa koowaad muddada xilhaynta madal kasta. Laanta sharciga dejinta la dooranayo waa 4 sano oo ka bilaabata taariikhda lagu dhawaaqo natiijada doorashada, waxayna ku eg tahay markii la dhiso baarlamaanka bedeli lahaa si waafaqsan sharciga LR 20 ee 2007
ka juun 2016 kuna lifaaqan wax ka beddelka lagu sameeyo qodobka lixdanaad ee dastuurka laguna kordhiyey farqadda saddexaad. Xildhibaan Jawaari ayaa carabka ku adkaystay in si aysan u dhicin marnaba facum oo yiri fakum maulajeeda fakum ayaa la yiri xagga maamulka xukuumadda maadaama siyaasadda Soomaaliya aysan sal fadhiya lahayn ay muhiim noqoto in baarlamaanka sagaalaad ansixiyey in baarlamaanka federaalka uu jiro ilaa iyo la helo kii bedeli lahaa. Waxa uu tusaale u soo qaatay in baarlamaanka sagaalaad xilhayntiisii ku ekeed Agoosta 2016 balse uu shaqaynayay ilaa iyo Diseembar 27, 2016 oo ahayd xilliga la doortay baarlamaankii tobanaad. Dhanka kale siyaasiyiin badan waxay ku eedeeyeen xukuumadda hadda jirta inay dooranayso muddo kororsi haddaba siyaasiyiinta mucaaradka ahi miyaysan ogeyn in baarlamaanka sagaalaad ansixiyey sharci LR 20 ee 27 Juun 2016 kadib markii goluhu uu darsaday jahwareerka siyaasadeed ee Soomaaliya. Professor Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari waxa uu ku ammaanay baarlamaankii sagaalaad inay curiyeen sharciga axsaabta iyo kan lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka kadib markii ay ka cagajiiday dowladdii madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud. Geesta kale, Xildhibaan Jawaari waxa uu fursad u arkaa sharciga doorashooyinka horyaala baarlamaanka maadaama xukuumadda ay iska soo gudbisay jamhuuriyadda Abriil 3, 2019. Soo tebinta warbaahinta doodaha baarlamaanka waxay ina tusaysaa tayada xildhibaanada nagu matala baarlamaanka, balse waxaa muhiim ah in shacabka Soomaaliyeed uu istaago xuquuqdiisa, gaar ahaan haweenka iyo dhalinyarada oo lagu qiyaasay inay wadatay guud ahaan dadweynaha ka yihiin 75% jamhuuriyadda Abriil 4, 2019. Waxaa hubaantii ah haddii aysan dhalinyarada Soomaaliyeed ku midoobin danta guud isla markaasna qayb aysan ka noqonin hannaan doorasho oo lagu tirtirayo siyaasadda qabyaaladaysan ee ay waji doonaan colaado sokeeya barakac iyo saboolnimo ayna markhaati u noqon doonto dhaxal wareegooda. Xikmad si ee Soomaaliyeed ayaa oranaysa raq walba waa ku raggeeda, ayaa la yiri. Halka anaga daawanaysa waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe, saaro kambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeya oo xiisa leh nala joog.